weli arti aan ayaad ina gala socotaan halgalkana wada wanaaysan markana magaalada Muqdisho ayaan ku laabaneynaa ee hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo uu soo hadal qaaday. Haddaba waxa warbixin kooban inooga soo diyaariyay wariyaha RTN Muqdisho Hajar Cabdulqaadir Nuur. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in walaac ay ka qabaan xaaladda amniga dalka oo ay ku xoogaysanayaan buujiri Al-Shabaab. Lacag gaaraysa 20 milyan ilaa 30 milyan oo dollar ayay Al-Shabaab ka arursadaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ah ganacsiga laga soo dejiyo dekedda weyn ee Muqdisho. Waa sida uu hadalka u dhigay: waxaan la soconnaa oo dhammaantiin aad ogtihiin inay canshuur ka arursadaan qaybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan konteynar kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay konteynarkii 40 fiid ahna ka qaadaan $160, kii 20 fiid ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaab ku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta u dhexaysa canshuur ah ay qaybahaas kala duwan ay ka arursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladdu uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta galmudug. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay ka shaqeysay burburinta galmudug, mana muuqata buu yiri dadaallo ay dowladda dadka deegaanka u dhiseyso hoggaan raalli laga wada yahay. In ciidan la isku dhafo, in amni la sameeyo, in nabadgelyo galmudug laga sameeyo waa hawsha dadku ay u samaysanayaan maamulka. Dowladdu meesha ay ku mashquulahay dhismaha maamul galmudug waxay ku mashquulsan tahay ciidan in la isku dhafo, halusuno ciidanka laga wareejiyo, dowladda la hoos geeyo, ciidan la isku daro. Waxaasoo dhan macnaheeda waxa waaye aan abuurno meela annaga xukunno, annaga aan kontrolno. Ujeedku waa sidaas. Ujeedku ma aha maamul daahfurnaan oo dabacsan oo dadka ay u dhan yihiin hala dhiso loo dhan yahay, maaha ujeedkeeda.